بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلنتي وانا وناغسان داود الايدل كيمبا ميل كاستو واد نغا داونيسان يا غوب كاستو واد كوسغنتيين با هلكني وا خرونتا تلفزيون كاساب تي في كوليه هي مغالدا هرغيسا او يدين سو توبين دونا برامج سوغانيد كن او يدين كولي عيديو dhamaantiin baa ummada muslimiinta iyo ummada Soomaaliyeed baa waxaan u leenahay kullu caam waantu bi khair ilaahay ciida ciideeda inagu gaarsiiyo inagoo sida wada joogna farxadana ku wadaageyna waana barnaamijkan uu idinkii iman doona hotelka crown ee magaalada hargeysa en kooxdan caawa barnaamijka igula sugan isla markaasina qayb ka isla markaasina idin la daadihin doonta idinkuna soo tabin doonta fan cusub iyo heeso cusub ba iskiin barimaayo hore ayaad isku taqaaneen laakiin waan iskiin xasuusin doonaa waa kooxda fansan waxay ka mid tahay kooxaha fowladka u sida suugaanleyda iyo sidoo kale ba kooxaha ka dhisan ee mabase inta badan u baahiyo bulshada Soomaalida heesaha kala duwan ayay ka mid yihiin kooxdani waa koox ka dhisan magaalada Hargeysa en waxaan ugu bilaabi doonaa ismakiin baray hore aad isku taqaanaan laakiin waan iskiin xasuusin doonaa waxa koonaha u xigta deeqsan Cabdinaasir Maxamed Cadiid waxa ku xiga Cali Cabdi Cabdullaahi Cali waa Cali Saki ninkani waa maftuux maxamuud ducale oo loo yaqaan cadeed waa musishanka waa isku dubiradaha waa horjoogaha kooxda fansan ninkani waa abdirahmaan muuse waxa loo yaqaan abdirahmaan yare kulli heesa badan oo caan ah uu leeyahay dubbaan insha allah aad ka kiimbari doonaad ka arki doontaan waxa ku xigta samda cali sahal sidoo kale waxa dhankaasi koonaha isaguna ino fadhiya ninka magaciisa la yiraahdo maxamed abdi cabdullaahi oo ku magac dheer qamar suugaani qamar suugaani de sidaad ka arkaysaan ba magaciisa isaga ayaa inoo cadayn doona suugaanta uu qamar kula baxayna isaga ayaa inoo sheegi doona waa barnaamijka uu Tsab TV di ku talagalay meel kasto aad joogtaanba inuu idin kula ciido ugu horreyn waxaynu ku bilaaban doonaa heestii caanka ahayd ee ciida dhammaan heestan si wadar ayaa loo qaadi doonaa waana hees iba furu noqon doonta barnaamijkeenani allamaanta ayaanta iyo ciida wanaagsan إلهي نسيري إساقاك وأبالي إلهي نسيري إساقاك وأبالي وحاتا يمانتا سوى نفس نعيدا وحاتا يمانتا alla ilaahay cod aan isleeyahay ragga inagula sugan goobta fanaaniinta cod libaaxa iyo cod talantaal iyo hobluhuna ugu jiibinayeen anigu xigmad kale ayaan ka waday markaan lahaa heestii ciida inoo qaada waxaan iskiin tusayay bal codka macnaha iyo tumaatida le sida ay kooxdani uga dhisan tahay ee waxaanay u tahay waxibaa waxaan ku bilaaban doonaa oon toos isku kiin hor keeni doonaa haddii alla yidhaahdo ninka magaciisu yahay cabdiraxmaan muuse oo loo yaqaano cabdiyare cabdiraxmaan muuse oo loo yaqaano cabdiyare waa fanaankani dhinacayga fadhiya aan iskiin xasuusiye ee heestii uu lahaa abwaankeenii weynaa ee aadan tarabi waa ninkii isagu qaadayey ee meelix kama harsado sidaasi ma ahayn ciid mubaarak baan ku leeyahay cabdiraxmaan soo dhowow caawa maxaad ugu talagashay ummadda soomaaliyeed ee barnaamijkan ciida ummadda muslimiinta ee daawanaysa horta maasha allah ilaahay baa caafimaad inuu gaarsiiyey inta bogtana ilaahay caafimaad hortaa siiyo inta caafimaad qabtana caafimaad kale u siyaadiyo waxaan halkan caawa aan habeenka farxadeed aan ka salaamayaa gudoomiyaha kooxda ahna macalinkayga cabdinaasir macalin cadiid oo isagu ugu horreeyo waxaan kaloo salaamayaa abwaankayga aadan tarabi jaamac oo isagana aanan ilaawi karin mar walba waxaan kaloo salaamayaa kooxdayda fansan waxaan salaamayaa macalinkayga cadeed waxaan salaamayaa kooxaha magaalada Hargeysa ka jira kulligood iyo dadka madaxda waxaan ku salaamayaa adiga oo ah agaasimaha TV-ga Saab waxaan salaamayaa kameramaanada TV-ga Saab waxaan salaamayaa dhammaan dadka islaamku meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak way cabdiyare waxaa jirta hees aan jecelahay bal siday kugu soo gaadhay sida ay kugu timid macnaha lagu halabuuray adiga hadda iga tibax bixin doona hees waxaa jirta magaceeda la yidhaahdo bilicsan aan idhaahdo afwan halmaan hadalku ma jirta waa bilcan bilcan kolley dee waxay tilmaamaysaa uun sida ka muuqata tiraabtaasi horraca u heestaasi de kolley waa inanu
ان هستاسي بل يغا تباح بحسداي كو تيميد يا كو سميه اريدا يا له وحا سميه ابوانكا كوخدا تلا سميه لحنكا وحا له عبد الناصر معلى ايديد موسيقى وحا تومي مفتوح محمود وعلا تومي ان كل قصادو اني ايغما سوتو لكن انو وحانا هي ورغدبيه ايداي كو سوتو ايغا فهمي دونو ان شاء الله مركي داودا حدي الله يرادو واي هي هيستا ان تو سوغلو غلي دونا daabuwan kuro kale isaga laftiisu waxa uu ka mid yahay dadka dhaqtarada nabarka dadka jacaylku hayo waa talasame ee bal heestaasina waynu wada dhugan doonaa waynu wada dhageysan doonaa ku soo dhawaada ciid mubaarak million kuni yabqoliyo million daran taqruh la bari kam mugdiyo irhaben barbora illa bari kam mugdiyo irhaben barbora million kuni yabqoliyo billion da taqruhla illa bari kam mugdiyo irhaben barbora illa bari kam mugdiyo irhaben barbora nasiyai bagbantai ogadaya oksiya abusharo oy barwa بالعم بقرى الديدة كشارو ويبرواقو بالعم بقرى الديدة ناسياي بقبانتاي بوغادايا بوكسيا بشارو ويبرواقو بالعم بقرى الديدة بشارون برواقو بالعم بقرى الديدة عما تالب ديو بهيو كهيس انتم بايو كوقيري حبي لهم هل دينو Benalayan nokum benale Benalayan nokum benale Amma amma tad bediyo behiyo kuhese intam bayo kuqirey habaylihin halidino Benalayan nokum benale Benalayan nokum benale Qurruh qurruh barnaftiyo صورت كبحي يو انا غبر واقفيلا وبحصورت كبحي يو غبر واقفيلا وروح قروح برنافتيو بلم بيدون اجي بحصورت كضحي ايو نغبر واقفيلا وبحصورت كضحي ايو نغبر واقفيلا الدجي اي همبير شاي بير لارا دوكسي اي بوكسي اي دويا
nafta baanaheeda Aduksiya doweya nafta baanaheeda Adachiyay hampir shay perlara Aduksiya Boksiya doweya nafta baanaheeda doweya boksiya nafta baanaheeda amma taad badiyo bahiyo ku hese intan bayo ku qiray habay lihin halidino Benalayan no kum benale Amma thad badiyo bahiyo ku hese intan bayo ku qiray habay lihin halidino Benalayan no kum benale bal intaasi aan kaga soo noqono heestii bilcan ee uu noo qaadiyay Cabdi Yare kulli waad ila aragteen hibada ku jirta heesta sidoo kale abuuran ka sameeyay lefteedu markaa waa in sashay erayo music iyo laxan iyo cod salaam baan aan baan anagu oran kara en markani waxaan toos u gudagali doonaa isla markaasina aan soo dhaweyn doonaa en deeqsan Cabdi Naasir Macalli Aydiid ee deeqsan waxaan markii hore ugu horeeyay baan anigu si toos ah uga dalban lahaa heesta la yiraahdo ubaxa aashaq amba ubaxa aashaq en deeqsan baan toos ugu keenay doonaa idin kama horeysiinayo wax araara idin kama horeysiinayo wax aan oran karo way u baahan tahay bulshada loo sheego heesta uun baa iftiimin doontaa waxay fariinta haysto ay u baahan tahay bulshada la gaarsiiyo toos baan idin ku kala bixi doonaa waa jalaan lahaydeen inaad bal toos markii hore aad u dhageysataan dib ayaan isaga soo noqon doonaa wixii araar iyo tabax bixina Sen nasıl
waa tahay balintaasi aynu kaga nimaadno codkii dahabiga ahaa ee deeqsan cabdinaasir macalaydiid anaa kuleh odhaasan aqal wacan oo iftiinsan ubaxa caashaqee wanaagsan aan ku abqaalo beersan ereyadaasi amba waa tuducyadaasi ereyadaasi ka mid yihiin waxaa la abuuray waa walaalkeed caydaruus cabdinaasir macalaydiid laxankana waxaa badinnuurka ka ixtiraacay cabdi fanax sidoo kale musishankuna waa cadceed markani waxaan microfoonka u gudbin doonaa Cali Seki ciid muwaarig ciid alcaafiya waxaa jirta ta kolley heese badan baad qaaday laakiin bal ta ugu horeysa anaa jeclaan lahaa bal inaan anagu aan doorto sax billaahi caleeg maruuni bogsii baa la yidhahdaa heestaasi bal siday ku dhalatay ereyada cidda leh laxanka muusigaba haddaan waan jeclaan lahaa dad iga tibax bixiso xiddayda nugeel hayaa ku bato useel ruux ayaa balwadu noqday billaahi caleeg maruuni bogsii heestan ereyadeeda waxaa iska leh aboon axmed xaraf laxanka waxaa saaray gudoomiyaha kooxda macalin cabdinaasir macalaydiid salaam qaali u dirayno muusiga waxaa tumay macalinkayga maftuux cadceed oo garabkayga jooga oonaad u salaamaya bilwaayahay cali seki waxba ka horumarin maayo heestaynu toos u gudageli doonaa billaahi caleyk maruuni bogsii ku soo dhowo
kasto asasta tirta marka ku barta dare ku pato budiyo inda barko da to samahan bi jahaide Kuparta dare kupato Budio indahat berko dato Sama hampi raja haide Bahdei danugai aya kupato Usel rohaya dalwadu nugde Ilahi alayk Ilahi alayk maruni boksi maruni boksi maruni boksi maruni boksi Ye bahdaida nugay haya kubato usel ruhaya alwadu nugde Ilahi alayk Ilahi alayk maruni boksi maruni boksi maruni boksi maruni boksi wayay ali seki kulli codkiisa waad wada maqasheen markana waxaan mar kale dib ugu celin doonaa deeqsan abdullaasin maal cadiid iyo heesta ino hayso oo in toos masraxa ugu soo dhaweyn doono hadii alaabo deeqsan soo dhawo
garadkiyo iskiyo dimirka tabto dawaqad ka kuraba dehta haraka ku kara dutiyo dutiyo laabta ku taala waha karat kiyo iskiyo dimirka tabto dawaqad ka kuraba dehta haraka ku kara dutiyo dutiyo laabta ku taala qabr suugaani ugu horeyn bal inta aanan heesta iyo ereyadeeda iyo hawsheedaba aanan gelin ciid mubaarak ciid al caafiya waayahay ciid aad si gaar ah amaba ummada muslimiinta ugu horeyn way u soo noqon doonaa salaanta ee bulshada marka hore waxaan fursad ku siinaynaa ciid mubaarak tiraado iyaga taageerayaashaada dhammaan ummada islaamka gaar ahaan ummada soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta ay ku sugan yihiin dal iyo dibad baciid daaciideeda ku gaaray bashbash iyo barwaaqo ciid wanaagsan baan leeyahay waa tahay kolleyda heese badan baan caawa ugu talagalay barnaamijkan in Sub TV aynu kula ciidno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku sugan yihiin dabcan heese badan oo runtii aan indhaha sidaa u mariyay mid baan marka hore insha Allahu ta'ala ka soo qaban doonaa hees waxa la yiraahdo ambaba erayadeed way ka mid yihiin habrashada ka weyno dabcan heestaasi erayadeed yaale heestaasi erayadeed waxa sameeyay agwaanaan saaxiibannahay isku kooxnaanahay Saciid Maxamed Talasame aad baan u salaamayna anaguna sidoo kale aadnaan salaamayaa laxanka muusiga yaala yagana laxanku waa injineerka barqad cas muusiguna waa Maftuux Maxamed Ducaale oo kale oo barqadna xagaa kale uu ku ogaayay baasha walaaca walaas ugu soo dhumaaya aad iyo aad qaar kale weyn ogaan doonaa aad iyo aad iyaga laftoodana dee meelo badan baa nimba meel kaga jiraay way heesteen toos ugu gudagali doonaa masraxaan kugu soo dhaweynaya ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummada sida tooska u daawanaysa telefishinka Sub TV barnaamijkuna weli la isma gaarina waa barnaamijkeena aan ugu talagalay inaan kala ciidno Sub TV idinku talagalay
عاشق هاجر لي وهرة وهقول قالي تيان هيل كواي كالق عين هد قويساي اوه تشي حابو شاي اوه تشي حابو شاي انا عاشق هاجر لي وهرة وهقول قالي تيان هيل كواي كل قاعين هد قويساي اوه تشي حابو شاي اوه تشي حابو شاي مرحدان هاقاقيو كوهن قوبي ساميه مرحدان هاقاقيو كوهن قوبي ساميه هاير قال النعيب كويا نعيب رشد كوينو هاير قال النعيب كويا نعيب رشد كوينو مرحدا هاقاقيو كوهن قوبي ساميه مرحدا هاقاقيو كوهن قوبي ساميه هاير قال النعيب كويا نعيب رشد كوينو هاير قال النعيب كويا نعيب كويا رشد كوينو أدنى هير دبايو هدب رهيبة شادي دي أدنى تادا هنسي دب رهيبة شادي دي أدنى تادا هنسي أدنى هيد بايو أدب رهيبة شادي جاية يا أدنى تادا هنسي دب رهيبة شادي جاية يا أدنى تادا هنسي amigan la ha iyo he ertay hiba shada he ertay hiba shada yiga yiga aashaqa hodadami kolkani sun hada do la qadod amigan la ha iyo he ertay hiba shada ارتي هيبة شلال مانتا بحان كيجيو هيلو جيجي وان شاي مانتا بحان كيجيو هيلو جيجي كاتشاي هاي عبان هرائز شاي هرائز شاي وانو هلايسكا هاي عبان هرائز شاي هرائز شاي وإنو هلايسكا مانتا بحان كيهيجيو هيلو جيجي وان شاي مانتا بحان كيهيجيو هيلو جيجي كاتشا هاي عبان هراد شاي هراد شاي وإنو هلايسكا هاي عبان هراد شاي هراد شاي وإنو هلايسكا أدنى هيد بايو أدب رهيبة شادي دي أدنى تادا هنسي دب رهيبة شادي دي أدنى تادا هنسي أدنى هيد بايو أدب رهيبة شادي جاية يا أدنى تادا هنسي دب رهيبة شادي جاية يا أدنى تادا هنسي من أنت بضنا عمصن أفراها كهلا أيام بالمركن شعلان لها بلين الله بصدح
su'aalooda kooban aan weydiiyo bulshadana balaan ugu iftiimiyo waxaanu gacanta kaga hadlaa siday ugu dhasheen qaabkay ku yimaado ma wax la bartaa ma hiba lafteeda way u baahan tahay bulshadeena daawada barnaamijka daawanaysa inaad ogaataan ninkan xagga dambe taaganay kulay idin bari maayo sida fanaaniinta kooxda ku jirtaba ay macalinkayga u hayeen buu u yahay lafdhabar ka tirsan kooxda Fansan een waxa magaciisa la yiraahdaa horan aan idin ku sheegay waan iskiin xasuusin doonaa ismakiin baraye waa cadceed een cadceed markii hore maftuuxna waa lagu dhaa cadceedna waa lagu dhaa in iska magacay badan baa tahay bal markii hore waxaan fursad ku siinayaa inaad ummada muslimiinta ay ku daawanayso iyo taageerayaasha kooxda baad markii hore tiraahdo ciid mubaarak een bismillaahir rahmaanir rahiim qadar isoo maasan tartu markii hore waxa aan leeyahay ummada islaamka ah meel kasta oo ay joogaan ciid mubaarak waxaan si gaar ah u salaamayaa waalidiinteeda hooyada iyo aabahay een waxaan markii xigta salaamayaa waalidkayga labaad ahna gudoomiyaha kooxdeeda Cabdinaasir Macalin Aydiid oo hadda safar shaqo uga maqan wadanka aanu aad baan isagana u salaamayna gudoomiyaha kooxdeeda aan jeclahay aad baan u salaamayaa dhammaan dhammaan fanaaniinta Hargeysa joogtana aad baan u salaamayaa kooxaha ka jira qof kasta fanaano heesana waan salaamayaa iyo abwaan iyo laxmiistii musiisha nooc yahayba ummada Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kasta oo ay joogaan guud ahaan waxa iyaguna aan mar laba hilmaami karin WhatsApp TV howlgalada WhatsApp TV oo ugu horeysan adiga iyo injineer Barkhalaas labadiinaba aad baan idin salaamayaa iyo dhammaan howlgalada WhatsApp TV een maftuux waxaan ku weydiin lahaa de kulay in badan baan aniga lafteyda qoliyaha halabuurka iyo kooxaha suugaanta een waxa in badan dhagteyda ku soo dhacda een waxaan music la yiraahdo amba organku waa qayb kamid ah hadalkii bulshada oo gacmaha lagaga hadashinay een bal markii hore bal bulshada uu iftiimi qaab nooceeya ayaa musican la tumaa adiga laftaada ugu dhiirtay oo bilowgii hore aad ku bilowday ma hibeeyahay mise waa waxaad baratay bal nooga tabax bixi wallahi horta waa arrin dadaalkiisa u baahan laakiin qof kasta oo bini'aadam uu baran karo aadna u dhib yar hadii uu diyaar u yahay inuu barto anigu muusiga waxaan bartay muddo laba sano ka hor sanadii barka hore ayaa ahdaa waliba ayaan barashadiisa bilaabay waxaan baranayay barkaas sanadkaas ka horreeyay malaamiga sanadu maan tumay ayaa tahay si fiican alxamdulillaah muusigu sidiisa waxa weeyaan waa dhuunta qofka bini'aadamka ah weeyaan wax kale maaha qofka dhuuntiisa bilaadamka inta badhin ee ku taala ee madow iyo cadaan bali qof kasta oo insaanka ka mid ah dhuuntiisun bay ku weyn buu taagan yahay waana wax la baran karo oo wax xiiba ah sida abwaanimada ma aha meel leenahay marka taasuna waa taa khadaraysa waayahay maftuux ugu dambeyn hal su'aal baan kaaga koobsan doonaa maadaama muddo kooban runtii aad adigoo ku dhex jira bahda muusiga tunta si macno leh oo tumaatilana aad uga soo dhex mudhay oo kula dhararsanayso kala dhex tilmaaman tahay dhammaan qayb fara badan oo musishinada ka mid ah laftaada oon aad kuugu hambalyeynaya saaxib ma jirtaa cid markii hore kaa gacan qabatay talo tusaale arrin iyo intaba inay debal baash markii hore ilaa waxay u baahan tahay hawlo fara badan mahad waan oga hayaa dhammaan inta musishin tunta ee waddanka joogta waay ayaan mahad oga hayaa mid koowaad waay koob xaraf la taabto aniga inaan baa ii sheegtay musishina first waay xarafkii ugu horeeyay ee la taabto gabadh musishinada ii sheegtay oo la yiraahdo hiba bulsho hadda meel ay ku sugantay ma garanayaa aad baan u salaamayaa iyadana markii dambe agaasimaha fanka iyo suugaanta magaalada Hargeysa waana Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare aad baan u salaamayaa isagana ayaa ahaa qofkii koowaad ee xarfaha muusiga i tusay bacdeen waan ka gudbay markaan xarfihii muusiga bartay haddana Axmed Ibrahim Furle aad baan u salaamayaa isna macalinkayga aad baan u salaamayaa anaguna sidoo kale isna wuxuu ahaa macalinkayga buu ahaa marka dad badan baan mahad uga hayaa waayahay da kulay mahadaasi ay laftoodu aad ka sheegtay caawa waatay arkayaan runtii daanugu waa la qiyaabay oo waa la qashucay muusigaasi aad halkaas ku soo bandhigtay aad baan mar kale kugu hambalyeynayaa weli daawadayaal waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamij suugaaneedka aynu ugu talagalay inay Saab TV idin kula ciido dhammaanba meel kasta ood ku sugantiin iyo goob kasta ood naga daawanaysaanba mar kale waxaan idin leenahay kullu caam wa antu bikhayr ilaahay ciidda ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad suuban iyo sidoo kaleba inagoo sidaasi u wada joogna insha allah ciidda ciiddeedana ku wada ciidi doonaa dhankayga waxaa fadhidaa gabadh runtii quruxna leh codna leh runtii waad ila arki doontaan wax la dhaa samda cali saar samda soo dhowo ugu horeyn ciid mubaarak ciid alcaafiya walaala khadar wan dhowahay kulayda heesa badan baa leelaho kuma odhan karo heesaaga tee ka mid aad noo soo qabanaysa hees aan si gaar ah uga soo dhex qabtay heesahaaga baa jirto leenado raggaad iiga mudan tahay sax maad uu kaaga mudan yahay mise cid kale may anigu biiga mudee kolay waay heesta ereedeed waxaa iska le abaan maxamed cajaayib laxankana waxaa le khaalid miise
مشغنا استاذ كي مفتوح محمد وعلي وحبكو الرئيسين مايو ان اريده marka aanu dhadhansano ayin baan wixii su'aalaha dub kaaga weydiin doonaa ay daawadayaashuna tabayaan maadaama tiri rag weeyga mudan yahay masraxa ku soo dhawow daawsho wanaagsan baan daawada leedii kuna leenahay ciid mubaarak hay wulida wadaal bartankeen kaga jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalay Insaab TV iyo Fansan ba ay kula ciido taageerayaasha iyo umada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ba markan ay barbarkayga waxa fadhiya oo mark kale aan mikrofoonka dib ugu wareejin doonaa Cabdiraxmaan Muuse Cabdiyare mahadsanid Cabdiyare soo dhow markan waxaan lahaysa horta markan waxaan hayaa inaan adigu qadar ah way aan ku wareysto warhaya haye oo bulshadana aan wax badan tuso yeyno gargaabay marka kulli dadka waa aan khadar hadii aan su'aasho ugu horeysa ku weydiyo waa heesta aan hani waa qisadeedu maxay tahay maxaad ka sameysay sidee kuugu dhalatay inaad sameeyso heesta asbaar aan waxaan jalaan lahaa horta marka midaha la ina la arko bal wixii arin iyo hawl ah ee tacab ee hawl naga gashay aan inaad gadaal ka shaqto mararka qaar abwaanadu marna waa qaso marna waa waxa lagu sameeyaa hanaan mala awaal marka qaab kasto noqon doonto midaha heesta qofku humaagayo sawirku helun baa laga dhaxdhadansadaaye bal markan heesta hani aan kugu soo dhawayaa adiga haye intaanan gelin haye inanta aad u sameysay ama qofka aad u sameysay kulli weynu gaarsiin doonaa laakiin waa qisad dhabuun baan anigu isleeyay dareen adiga kulli dadku way iska dhex karaan doontaa duuduubna kulli intaas oo jeer baa lagu duuduub kulli duuduuba xeerka lagu ansixiyay intaas oo jeer baan warka tabinay marka caawa aniguna daawadayaasha waxaan leeyahay heesta duuduub ku dhageysta anna inaan gow kaga dhigay waxa la laxanka iyo riidana horta laxanka waxa sameeyay Cabdinaasir Macalle Aydiid ustaadkayga oo aad u salaamayo mar walba aan anigu aan ixtiraamo insha Allah muusiga waxa tumay maftuux maftuux taariikhduna codkuna dhawaa soo dhawow waa Cabdiyare Kuma
iman lara hammigaygu waa inaan hoydisne halyeyada dhiggan hobolado dhanba u ah heegano heegano inan hoy disne haliyeyada dhiggan hobolado dhanba u ah heegano heegano u ah heegano heegano waan hoyadaayo haliyeyada haba waan hooyaday halyeey abahaba kugu habay halaal kugu habay halaal kugu habay habay halaal kugu habay halaal waan hooyaday halyeey abahaba hoy waan hooyaday halyeey halyeey abahaba kugu habay halaal kugu habay halaal kugu habay habay halaal kugu habay halaal naabina mahelaye hadi weenan nabusimo naabina mahelaye hadi weenan nabusimo jacaylkeenna hodanka hagaagii lahay jacaylka jacaylka hodanka hagaagii lahay naabina mahelaye hadi weenan nabusimo naabina mahelaye hadi weenan nabusimo ha jacaylkeenna hodanka hagaagii lahay jacaylka hodanka hodanka hagaagii lahay
kadoor hadii mada kadoor hata qada kadoor kadoor hadii mada kadoor hadaf kala hayniyo an halelo kushe hadaf kala hayniyo hoy an halelo kushe anta qada kadoor hadii mada kadoor anta qada kadoor kadoor hadii mada kadoor naabina mahelaye hadii weenana busimo naabina mahelaye hadii weenana busimo ciilkeena hodanka hagaagi lahay ciilka ciilka hodanka hagaagi lahay laabina mahelaye hadii weenana busimo naabina mahelaye hadii weenana busimo ha ciilkeena hodanka hagaagi lahay ciilka hodanka hodanka hagaagi lahay inkastoo aanan jeclayn in u barnaamijkan ay dhaahdo waa gabagabo kullu caam wa antum bikhayr ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaanba ummadda soomaaliyeed bulsho kasta iyo meel kasta oad ku sugan tihiinba iyo si kasta oad noo daawanaysaanba halkani waa xarunta telefishinka saab t v ku leeyahay magaalada hargeysa hoteelka crown ayaa barnaamijkan saab t v iyo kooxda fansan ay idinkula ciidaysay uu si toos ah aan idinka soo tabinaynay dhammaantiinba waxaan idiin rajaynaynaa ciidda ciiddeeda daawadeela inaynu ku gaadhno cimri dherer caafimaad iyo sidoo kaleba inuu ilaahay ciidda ciiddeeda innagoo sidaasoo wada joogno oo horumar iyo cilmiba ku tanaaday inuu ilaahay mar kale iskaantuso barnaamijkan amaba barnaamij suugaaneedkana idinka imanaya hoteelka crown ee magaalada hargeysa ugu horeyn waxaa uu mahadnaqa gaara siinaya amaba se uu u jeedinayaa waa mulkiilaha hoteelka crown ee magaalada hargeysa hinde cabdimuuse iyo sidoo kale saaxiibka cabdiraxmaan goray oo labadooduba ay si weyn uga qayb qaateen in barnaamijku daawadayaal innaga iyo kooxda fansan uu si toosa idinka imaado idinkala soo tabino magaalada hargeysa sidoo kale iyagana waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa kooxdani suugaantooda iyo sidoo kaleba quruxda ku dheehan codkooda muuqooda iyo sidoo kaleba suugaantoodaba aad si toosa wada daawanayseen waxaan fili doonaa inaad dubay dambaysa amaba marar dambe oo kale aad soo codsan doontaan sidan caawa aad ula qayowdeen amaba si aad ula qushuucdeen barnaamijkana ayaan rajaynayaa in sidaasi la midana dib aad ula qushuuci doontaan kooxda fansan mar kale aad baan ugu mahadcelinayaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa barnaamijka oo isaguna qayb weyn ka qaatay farsamayaqaanka isku dubaridaha kamaradda iyo duubisteedaba uu lahaa barkhad maxamed ismaaciil barkhadcas oo ka mid ah hawlwadeena telefishinka saab t v sidoo kale waxaan isagana halkan uga mahadcelinayaa oo si weyn barnaamijkan uga qayb qaatay kana mid ah hawlwadeenadii barnaamijka ka qayb qaatay maxamed maxamuud triik oo ka mid ah hawlwadeenada telefishinka saab t v dad badan baa runtii barnaamijkan ka qayb qaatay oon iyaga laftoodana si guud iyo si gaaraba aan ugu mahadcelinaya barnaamijka waxaan ku gabagabayn doonaa hal hees oo heesta gabagabada inoo noqon doonta waxaan masraxa soo istaajin doonaa qamar sugaan qamar caawa heesa badan baynu halkan bulshada ugu soo bandhignay runtii mid iyo laba iyo saddex ba haddaan isyaada xusuusi waxaa laga yaabaa inay la dheeraato oo dhammaantood ay noqotay inay wada xusuusino hees waxaa jirta la idhaahdo irwaaqs oo aad adiga laftaada caawa barnaamijka inuugu soo gabagabayn doonto heesta ereyadeeda laxankeeda iyo muusiga yaaba dabcan codku hageer baa waxa timay staafkayga
قليه مل دوح ليو وحوق قال عيدي دمه هدانا يا قلنكي دم بابا وحوسي قلنقا Kuwa kibaa, kuwa kibaa, kiaasan